السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دعوة ياش قيمة بدن كلن تونا سنكون سؤال وهذا برنامج كائن كله وده عن شكوين كحساب بدن بوليوود كي كان فرهندي محاك عصب سعد بالعوان كوه نوحك جرا بوليوود كوار كوسو قاد انكاس يتلو اسر جمولي هالجمولي بوليوود كما يسن كحشان الله سببته شاكدو ودي عرنا سلدان ميش بابو اكشن ادفنجر وكو ادن سعدال كدنك كيما هاي وحاس يو فريمو اكشن ام يدورك انتلق غلا على بها سو ديانا رجمولي وان كوار قبنا لبس سنة يكبدن سدح سنة انو ودا ديارن تشاكد عسي ابيز قوابي اللي قدوب لا حتى صد افريكي النبيبي اي مالاس ان الدياري وبيدي اي كيما هاي انو قدوب سدك ديارن تيسي شقدي سادوين سنة كسو سعدا دمعان كما هو رئيس انو بلاب دانا فيلم كان سردانك وقاميا وكي دوبستيس حتى انترناشنال ارتيستا كغيب قادم دان رقو حالكينا هوليوود كدنك اكشن مدى سميان فعل لها الاستبادم هو دبعا صور قاديش عالمي ام وحوكين دون الجلايال هوليوود انك صوم مقدام وانترناشنال بروجكتي لكن رجمولي وحالة تيم كسادو حيك حناقين مركي بوليوود كدبر كتوكتين غار عن اجي ديفغان او اي صاحبيهين حتى فيلم كي ار ار او مقال كومن كل هاي اجي هادم حوسمي رجمولي وكغا حناجي شالمي دردان سوقا تأمنا فيلم او جغن شكتي اسمينا اي وحوشيك اجي ديفغان انو اسيغاني هاي اكشن ادفنجر او كيما هاي دور كي يسعودان لقلي دونو ogaara jamool markuu waashakii wuxuu sida ajay dhagta muutaaganaya masdada inta ku soo dira daaqada ka dhageysana sheekada aad diyaarisay muuda firaba rajamool ee tiimkiisa waxa la walaac xoogan ka muujinayaan in ajay difgan uu isla sheekano caaso kala uu sameen action adventure m wiliba motibikal waxa la sheekada rajamool abis uu diyaaray bajander barsad ayaa uu egtahay filimkan jagan shaktiya wuxuu ka yahay director odaga jagan shaktiya waa filimkii ninkii sameeyay misha mangal oo akshay kumar uu sameeyay 2019 super hit ka marka heerta lagu oo rajamool hor kacay ajay waxa leen sa wax wadaaniyo waxaan u baahan clarification nasi wax asameenisid iyo waxa anaga waqtiga badan ay 3 sano 4 sano aan galin juhdi ama isku egihiinay oo sheekada naga dafirabtaa ajay ee tiimkiisana waxa la sheegay waxa seeto wax jawaab ay ka bixiyeen male meeshaan waxa ka jirto cinematic liberty ay jirto qof kasta wuxuu xurriyad u leeyahay inuu wax sameeyo laakiin waxa la diida copy paste in sheekooyin kala kala qaata marka Dave Gunn ee tiimkiisa waxay leeyeen anaga aan waxa sameysanayno sanado badan ka fikireyne taluugun ay wax ay sameysanayaan halka wuxooda goonigooda u wataan waxba shakiyo sameeyay imaane oo rajmooli markaa waa uu ka keenay saaxiibyal sheekadii sidii hadda rajmooli waa shakiyo sheekadu xaymar hadda waa kala shakiyo markaa Mumbai maxaa ka socdo Hyderabad maxaa ka socdo Hyderabad waxa ka socdo wax caalami ah waa macala Afrika kullu gulaada America kullu gulaada juhdi badan la gelinay ajeena luqluq yar intuu galo wuxuu rabaa inuu wixii rajmooli uu sawad uu ku ciyaaro oo dhana sheekada kaaga hormar action adventure noocaan oo kala la imaade rajmooli markaa walaac u qaba dhagaha u taagan wuxuu isleeye sheekadan goorme laga xad waxaagi ma la xadeen nin xooliis wax absanaa waaye ajay difgan hadda kalama jecel wuxuu arko hore u sameeynaa marka wixii kasoo kordha arin laakiin waxa la yareer Bollywood marka inta lagu maaysan ka xishan dhabarkay ka toogan rabaan xitaa hadaysan sheekad islaheen laakiin conceptiga laga hor mar xataa macna sameeyneysa oo action adventure kaas hadda koorsana dola sameeyay naqsha film la dhahayo asi FIFA oo Bray Wooden Jake Sharaf laadar ka ahay laakiin sheekada fiican ma leeyahay dhawrki iyo balaay iyo waxbaal raadinayay buura buura iyo waxaas oo wixii raadinayay Jake Sharaf haystay balaay isku jijiro ah laakiin sheekadiisa strong aan laakiin hadda modern dhigan waxa la ajay sheekooyin noocaas oo kala sameeyna oo strong si aan caadi ahayn loo dhigay wax yar oo tafaful mahabratan lagu daray rajamoolna asna waa lamid waxa la filimka oo suldaanka u sameeynaayo action adventure caalami ah sugu sugu oo mahabrat tafaful xooga ku jirana waa waxa la raadinayay iyo balaay ku dhex jiray kulay markaa waa u kaadinina labadooda midkii soo hormara arki doona iyo sidii loo kala bixi doona iyo walaac rajamool u qaba cidda ay ka shaafin doonto dhinaca kale ciwaanada kala soo qaadan kana saaxiibyaal waxaa qaybkee markii aan eegno sheekooyin kala xiis badan jiro natural star nani filmkii sari boda sarabana miiskan soo saarayna 41 korra filmkan lagu gatay ganacsigiisa guudibad iyo dal saadartay 85 korra markuu gaaray sari boda sarabana ayuu hit dhamaystiran noqon doonaa filmkan waa dab iyo holac tigid kormaniska waxaa loo iibsanaa ninkaasi taluugu si aan caadi ahayn north america 500 ku sii dhow yahay kulli maalinta kuwaad uu soo baxaa si strong open uu sameyn doonaa hadii sheekada ay click dhahdana weekend brilliant uu qaadana annada daasara film kale action oo naani sawada laakiin hadda aan bal kala degdegno oo naani ee filmkiisa lacagta lagu gatay iyo odaga xujada hortaala ee qaabku ku soo celin karo ayaan eegana bal waxa waa naani markaan riski xoga u bareerbariyaan shishida magaalada ka jira 41 koror waa culustahay bal aan kala qaad qaadna lacagtaas fifak athariha filmkan wuxuu ka yahay director good bass hadal hintisana aad u sare saasari boda saravana 28 bishan uu soo baxayaa
dabaad markii loo atooriyasho level ka dhaxay tier 2 kan ugu saameynta badan waa Nanis aan ka warqabna daasara filmkiisa ugu dambeeyay ganacsigu uu sameeyay halkii ugu sare ayuu ku gaaray Andhra Pradesh iyo Telangana filmkan 30 crore saaxiibey lagu iibsaday ee sida hadda shaca laga qaaday waliba waxa la markii la eego lacagahan waxay isugu jiraan including ay ku jirto nizaam area oo dabcan lagu gatay lacag gaaraysa 12 crore baran nizaam lagu gatay kali markii la dhaho area da loo yaqaan sidana waxa lagu gatay 5 crore lagu gatay markii Andhra Pradesh iyo Telangana oo kaliya 30 crore filmkan lagu gatay hadii aan ka soo tagno waxa la leeyahay markii la eega saaxiibyal overseas kana suuqada caalamka lacag badan lagu magadanaa Nani Xariifa waa iska yareeyay almost waxa la leeyahay waxa lagu gatay boo lacag gaaraysa 6 crore suuqada caalamka lagu gatay Hindi inteeda kale tan 5 crore lagu gatay odaga Xariifa waa markaa local ku awoodo ku leeyahay lacagtan waa soo celin kara 30 crore waa soo celin kara suuqada caalamka 5 crore iskuma badan 6 crore Nani Star Power kiisa iyo filmka in 6 crore lagu gato overseas ka iskuma qalmaan kulli waxba meesha ku jiro 5 crore na waxa lagu gatay Hindi inteeda kale marka afartan iyo 2 crore qoliyaha cadaalada qiimaha u baahan yahay filmkan dib inuu soo celsho almost 18 crore 18 crore markuu keeno u yihiin noqon doona sari booda salaabanaam sidaan ka warqabno Nani filmkiisa ugu dambeeyay hayna Nani wuxuu ahaa super hit u ahay kaas oo 75 crore ganacsigiisa guud world war gross gaaray film wuxuu iska ahaa familiar u ahay filmkan hadda lagu magacaabo sari booda salaabanaam 28 ganinka dambe waxa laga daawan doonaa waqooyiga America laakiin 29 ayaa si guud hindi looga daawanaa jimcada ayadoo telugu hindi malayalam kanada iyo tamil lagu daawan doono bal markaan shabakada ee TTB aan ka soo qaadanay tafaasiil ku aadan ee Nani iyo filimadiisa ugu dambeeyay lacagaha lagu iibsanayay Sariboda Saravanam waxa lagu iibsaday 42 crore Haynana waxa lagu iibsaday 72.6 crore 82 crore iska dhayn Daasara waxa lagu iibsaday 10 crore waa filimkiisa ugu qaalisan Nani uu sameeyo Anti Sundaranika waxa lagu iibsaday 10 crore lagu iibsaday Shriyam Sinjar waxa lagu iibsaday 22 crore Gangrider waxa lagu iibsaday 28 crore Jerson waxa lagu iibsaday 26 crore lagu iibsaday atooriyasha levelka dhexe aan soo qaadanay dhawaanahan filimada ay sameeyeen kuwa lacagta ugu badan lagu iibsaday waxaa number 1 ku jira wali filimkii lagu qasaaray Liger oo Vijay Devaragon hoggaamiye ka ahaa 88 crore lagu iibsaday waana burburay filimka labaad ee ugu qaalisan isla Vijay Devaragon sameeyay waa Kushi oo asna lagu iibsaday 12 crore bar asigana flop ahay Daasara ku xigo 10 crore lagu iibsaday Double Eyes Mad Shankar waxaa lagu iibsaday 48 crore Sakanda waxaa lagu iibsaday 46 crore Family Star waxaa lagu iibsaday 43 crore Aqil waxaa lagu iibsaday 42 crore Sariboda Saravanam waxaa lagu iibsaday 42 crore The Warrior waxaa lagu iibsaday 38 crore Agent waxaa lagu iibsaday 36 crore Dear Comrade waxaa lagu iibsaday 34.6 crore waa atooriyasha levelka dhexe ee filimada dabcan lacagaha ugu badan lagu iibsaday bal idinka idin ku soo celiya saaxiibyal ee commentigina ka dhiibtanaane lacagtaan ma soo celin kara odaga maadaama u bareeray riska halis badan waqtigan u deenina markaan soo qaadano ninkii ahay superstarka caanka ee GNTR filmkiisa Devara shalay poster laga soo bandhigay waxa hal bilaa ka dhiman daawashadiisa waxa dhacday in dabcan ninkaasi UK loo furay shalay moyinka tigidka meelo kooban in la dhahay iibsada Devara hal bilaa ka dhiman tigidkiisa hadda iibsan karo shan daqiiqo tigidkan aan lagu iibsado ninkaasi UK waxa la leeyahay marka ninkan hamuunta loo qabo caalim ah GNTR tan iyo markuu sameeyay RR wuxuu noqday real band Indian superstar haddana waxa la UK wacdaran inu Devara ka dhigan hal bil daawashaysa filmkan dhiman shan daqiiqo tigidkii limited ko yaa gaadan kale dhahane waaba lagu kala baxay odaga waxa uu soo wado in nab caadi ma marka Devara miisaanka culus waa kortala siiban wuxuu ka yahay director ee Saif Cali Khan laadaru ka yahay Jambi Kabur atirisha ku wada ka tahay Devara barta wuu marka hod barbarta waa sida hadda muuqata mar baad shan daqiiqo lagu iibsay tigidkii koobna UK hal laga tala dhahay ina kale aan soo qaadanay ciwaanada kale waxa qayb ka markii aan eegna saaxiibyal dhanka waxa u jeeda film sameeyaa caanka ee lagu magacaabo dhinkii sameeyay filmkii goat the goat of life amna lo shaariga ajibitham ee lagu magacaabo balesi ayaa wuxuu ka hadlay director balesi wuxuu ka hadlay dhankaas iyo hadalaynta kala ta baraha bulshada ku aadan filmkan negativity laga faafiyay suuudi carabiga hanjabaad oo hanjabay timka filmkan waxaas uu ka hadlay wuxuu dhahay filmkan waa la daawaday nidaam mu maru dhahay dawladda hindiya oo galaata caalamka meel kasta laga daawaday laakiin social media markasta uu dhahay wixii lagu bomboniyo oo si qaab daran loogu wuxuu dhahay lagu gudbiyo qof kasta negativity gaas uu qayb qaato wuxuu dhahay halis badan ka dhalan karta marka director balesi Joseph wuxuu leeyahay anaga filmkeena waa la daawaday nidaam saxuuna mare cid wuxuu dhahay markaas dood ka keentay mare laakiin haddii wuxuu dhahay ishuugan baraha bulshada waxaan kiciyeen u leeyahay kicintaan wuxuu dhahay waa xumaan ee dadka faafinaya ma ahane dibaato gooni cid lagu geysanayo dal lagu xumeynayo ma jirto dhahay filmka fariintiisu wuxuu ahay qof noloshiisa baayab ku saabsaneed buuga laga qor xitaa buug wuxuu dhahay wax dhibaato ka imaada male oo dabcan wuxuu dhahay buugga nolosha najib looga hadlayo haddii wuxuu dhahay marka haddana waxna ugu lahaysto wuxuu dhahay social media la waxaan kiciyeen ma ahane cid gooni filmkeena ku dhagan male wuxuu dhahay dadka reer carabna wuxuu dhahay carabta ku nool dhankaasi middle east wuxuu dhahay golofkani waa dad aad u wanaagsan
wanaagsan u dhaaye marka hal qof oo najiib noloshiisa xumeeyay inaan buug laga qoro laga sheekeyno problem ma la adduunida wax kasta meel walba ka dhacaan u leeyahay laakiin hadda qaabka wax filimka loo dhigay xumaanta laga faafiyay waxa ugu aan u leeyahay social media dadka jooga waxay abuuraan negativity u dhataa saakinta maane problem kale oo gooni oo jira ma lahan u dhaaye ina akal ninkii suuriya nolosha lagu soo qabtay daawadayaal waxa la baaqashada filimadiisa hadda wax cusub ma kan guufa maadaama uu baaqanayo oo soo bixin 10ka October uu ka carar jeestool iyo VTN la dagaalamo suuriya waxa la markasta cabsi u joog waaye filimadiisa ugu dambeeyay shan filna waxa la soo qaatay waaweyn miisaanka culus ah mar walba intuu ku dhawaaqo markuu arko taariikhda uu doortay laga dhaw yahay wadaga caadi u dhumanaa waba kalaashka carar ninkan hadda xogtaan Times of India ka soo xiganayna suuriya marka caadi lagu dhigay film lagu magacaabo Masu oo 2015 u soo baxay oo horror iyo thriller isku jira ah kowaad filimka Maaso ama Maaso waxa lagu dhawaaqay in la daawan doono ee 2015 bilaawgeeda laakiin filimkan waxa la leeyahay kadib markii uu murna dhaxda ka galay dhanka ciwaanka iyo finkaad Bravo filimkan iska lahayn dib loo dhigay 27 dib loo dhigay 29kii May 2015 soo baxay ciwaanka filimka lagu qabsaday waa la bedbedelay taas markaa la akhbari karaa xogaa controversy ciwaanka waxa lagu qabsaday filimka Maaso ama Maaso loo yaqaan waxa ku xigay Sangam 3 oo SI3 loo yaqaan asigana December in lagu daawana lagu dhawaaqay 2016 laakiin ugu bayntii waxa la sheegay markii lagu heshiin waaye ee qoliyaha cadaradaha qiimaha lacagaha u baahan yahay waxaas iyo installment-iga laga rabo lacaga deen lagu lahaa director Harry waxay keentay filmka inuu 2016 dhan ka cararo wuxuu aaday 9kii Febraayo 2019 aaday taas oo dib u dhaciisa waxay keentay hadal haynta xiisaha loo qabo Sangam 3 hoos inay u dhacdo kadibna flop ayaa filmka noqday waxa kale oo dhacday filmkii NGK asigana Suuriya wuxuu ku dhawaaqay Diwali 2018 in la daawanayo laakiin Vijay Sarkar soo dul dagay Vijay filmkii Sarkar oo siyaasadda ahay kadib odaga waa carab wuxuu aaday 19kii May uu aaday 2000 wuxuu aaday bishii May 2019 uu aaday 5% 6 bilood dib u dhigay NGK inkastoo markii dambe uu guuleystay NGK na sheekaan wuxuu ka sameeyay guuli filmkii Special 16 ee Akshay Kumar sameeyay waxa kale oo la soo qaadan karaa filmkii Kaban ama Kaban oo dabcan KV Anand uu director ka ahay asigana 3 jeer ayuu filmkan baaqday markii ugu dambeeyay 7 Agoosto 2019 in la daawanayo lagu dhawaaqay laakiin Barabas filmkiisii Saaho ayaa soo durdagay saadartay uu ka cararay wuxuu doortay inuu aado 20 September 2019 Kaban asigana ee flop ka noqday waxa kale oo la soo qaadan karaa filmkii ET ama Ethan Kuntan Thunderfan waa filmkii ugu dambeeyay Suuriya hoggaamiyaha ah oo Shaleemooyinka loo saaray filmkan aad la wada sugay in la daawado kadibna waxa dhacday saxbeel waxa lagu dhawaaqay Janaayo in la daawanayo uu baaqday Febraayo la wada daawanayo uu baaqday kadib wuxuu soo baxay Maarso 2022 asigana filmkan cimri ahaantiisa 60 karoon meelaha 70 karoon ugu dhaaf waay wuxuu noqday film guldaras markuu waxa la Suuriya markasta oo dadka filmkiisa hamoon u qabaan dib u dhiga kadibna waxa dhibaato ku noqotaa ganacsiga aflaantisa ee sameeyna markaa waxa laga yaabaa filmkan kan goof oo dib u dhigay inay caqabad ku noqoto ganacsiga filmkan uu sameyn lahay iyo hamigii laga qabay taasoo keeni karto expectation ka filashada filmkan hoos inay u dhacdo kulli Suuriya waxa 10 hore muusan ka baran filimada hore u baaji waxa u dhaantay riskiga inuu bareero oo dagaal toos u la gala jeestool qeyri qasaare wuxuu kala kulmo bal markana soo qaadana saaxiibal filmki Street 2 ayaa sameeyay soo dhac ugu weyn kadib markii fasaxeedi waxa ay dhamaadeen talaadadiisi kuwana wuxuu sameeyay soo dhac weyn oo day 13 ah filmkan wuxuu soo xariyay almost ku dhawaad 11 karoor ayuu keenay inkastoo tiimka filmkan iskale ideen 12 karoor ayuu soo xareen saasinta tiimka filmkan iskale ganacsiga Street 2 13 ciish waxay sii marsiinayaan 404 karoor ayay ka talaabsiyeen waana lacag massive amount aad u badan markii loo fiiriyo tiimka lacagta ay ka badan yihiin dhanka box office indii markii la fiiriyo saaxiibyaal waxay dhan Street 2 waxa la rabaa talaadadan si fiican isku cilsho saasinta hadda lacagta uu sameeyay double digit waayo almost 11 karoor uu keenay lacag badan walaakin waxa laga rabaa 13-14 karoor meelaha sinu keeno lacagta nadiifka box office indii dhankoodan waxay leeyahay markii aan fiirino markii lagu daro talaadadii si labaad ganacsigu u sameeyay filmkan hadduu xumaraa 400 iyo xishaaca ka qaadeen 416 karoor ganacsigiisa uu maray targetkiisa wuxuu sidoo ku gaar lahaa 500 karoor waxay ku xirantay todobaadka saddexaad weekend kale soo u gudmi la maadaama film weyn uusan soo bixin weekendigan asiga si gudmi doono filmka lagu magacaabo Street 2 oo magaalka si heesan doono ugu dambeyntii aan soo qaadan Danush Karaad filmkiisa Ryan aan daawana ganacsigiisa kale uusan lagu sameeyay shabakad T2B soo xirtay World War Gross iyo sidoo uu blockbuster noqday sanadkan 2024 Danush filmkiisa kontanaad waa midka min la duu SMN ugu lacagta badan Danush filmka Ryan oo hoggaamiyaha kood uu kaasan Deep Kitchen uu kula jiray Talugu xitaa wuxuu ka noqday super hit Talugu wuxuu ka soo xariyay 14 karoor bar sheerka laga lan wuxuu gaaray 7.28 karoor ayadoo markii hore laga rabay 5 karoor bar dib inuu soo celisho ku dhawaad 2 karoor Talugu faa'iido laga helay hit dhamaystiran ayuu ka noqday Tamin Ladu wuxuu ka soo xariyay 7.8 karoor Talugu wuxuu ka keenay 14 karoor bar Karnataka wuxuu ka soo xariyay 10 karoor Kareel wuxuu ka keenay 5.85 karoor Hindi inteeda kale wuxuu ka keenay 3 karoor bar suuqada caalamka wuxuu ka soo xariyay
أفر أفر تنس دحكرر وول وارجروس وحجاري فيلم كرايان جناع سيس لعج جاري سب قل كونتن الشنكرر قل يا عدل ذا قيمين ساميها وحكي كلام تدباتن سدح دبيع تدباتن الشنكرر أديك تدباتن أفر كرر على جهل أشير إم مركورنا أفرتي لح كرر لو يبصده سادرت يا مركل لعجتي سنتو دب أسوع يا سدد إلى باتن كرر فإذا لجهل وحون نقد الريال بلاك باستا أما بلاك باستا دب ون نقد فيلم كرايان وداو شيس أنكر راح يسنين صاحب البرنامج كان أنت سنوجا إجيه حسوسين هدي آتي صاحب نقول عصب دنال كان سبسكرايب نصر وأنا كلن دم بعدو الله إدمو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.